kulanka wanaagsanow diyal kuna soo wada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan xilligan idin haynaa waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay jeegay in uu magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo ugu tagi doono Axmed Madobe iyo waliba sidoo kale Saciidane si uu ugu soo qanciyo qorshihiisa ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ah iyo in ay qayb ka noqdaan shirka golaha wada tashiga qaranka warmurtiyeedka ka soo baxaya xog laga helay ujeedka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka lahaa hadalkii uu xalay ka jeediyay Villa Soomaaliya ayaanu idin soo gudbin doonaa madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan gaar ah ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka isagoo oo hortagi doona kadibna weydiisan doona in kala fadhiga baarlamaanka waqti dheeri ah loogu daro haddaba maxay tahay sababtu waxaanu idin haynaa sababihii uu ku codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waqti dheeraad ah loogu daro kala fadhiyada baarlamaanka dawladda federaalka oo qaaday talaabo culus oo karana Itoobiya kadib markii ay soo saartay warqad dalkeena loogu ceyrinayo kusimaha safiirka Itoobiya ee Soomaaliya iyo talaabadan oo aad loogu amaanay Villa Soomaaliya iyo murashaxiinta xilka madaxweynaha Jubbaland oo bilaabay inay u hanjabaan Axmed Madobe oo dhawaan qabsan raba doorashada maamulkaasi qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalka like share sidoo kale si share garee oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aydu ku bilowno madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan gaar ah la qaatay gudoonka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo hadal qaaday khilaafka culus ee xilligan kala dhaxeeya madaxda dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ee ka maqan shirka golaha wada tashiga qaranka ee haatan ka socda gudaha xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho amal walaal amanku gala arabkana looga bixiyaa macnaheedu waxa waaye walaalka hadii uu xanaaqo xagga ayuu fariisanayaa laakiin walaala hadla ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu la jeeda labada nin ee Puntland iyo Jubbaland hoggaamiya madaxweynaha ayaa daboolka ka qaaday in uu diyaar u yahay in uu u safro magaalooyinka Garoowe iyo Kismaayo ama ay iyagu u yimaadaan magaalada Muqdisho si iyaga iyo Saciidane iyo Axmed Madobe uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda ah walaalaheen waa la hadlaynaa awalna waa la hadalnay waan daba joogaynaa haddii ay naga ogolaadaan inaan u tagno waan u safraynaa haddii ay naga ogolaadaan inay noo yimaadaan waan baryaynaa in ay noo yimaadaan dhib iyo colaad halkan ka soo jirta ma laha iyagana waa dad mas-uuliyiin oo sharaf iyo karaamo leh weeye ayuu sii raaciyey sidoo kale waxa intaas ku daray in dawladdiisu aanay qaadi doonin tallaabo ka dhan ah labadaasi maamul balse go'aamada ay soo saarayaan ay noqon doonaan kuwa ay raalli ka noqdaan oo ay ku jirto maslaxada guud ee horumarka dalka wax kasta oo aan qaadanayna waxay noqon doonaan wax ay raalli ka noqdaan wax ay ka qoomameeyaan ma noqon doonaan waanu u hawl galeynaa ayuu markale yiri madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa xalay ayaa waxa u muuqday mid aad u dabacsan isla markaana uu ka lahaa ujeedooyin gaar ah waxaana ujeedooyinkiisa lagu sheegay in ay yihiin kuwo markaasi uu ku soo dabayo ama bulshada Soomaaliyeed uu ku tusinayo in Axmed Madobe iyo Jubbala iyo Axmed Madobe iyo sidoo kale Saciidane ay yihiin kuwo iyagu diidan in horey loo socdo ama markaasi isbeddel la sameeyo oo ay Soomaaliya horey u dhaqaaqdo horey Saciidane ayaa u sheegay in uu diyaar u yahay in si markaasi fagaare ah loo wada hadlo oo dhinacyadu ay noqdaan kuwa markaasi toos u wada macaamila amaba toos u wada hadla laakiinse Saciidane waxa uu sheegay in dhanka iyo madaxtooyada amaba dhinaca Villa Soomaaliya arrimahaas ay yihiin kuwa markaasi ka soco amaba ay ka socon waayeen isla khudbadii xalay ee madaxweynaha ayaanu ku guda jirnaaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu xalay ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya kulan gaar ah madaxweynaha ayaa waxa uu sidoo kale aad iyo aad u bogaadiyay madaxda dowlad goboleedyada ee ka qayb galay madasha golaha wada tashiga qaranka ee sidoo kale xalay iyo goobjooga ka ahaa casho sharafti uu madaxweynuhu markaasi sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu ka dalbaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka aqbalaan kulan gaar ah oo uu doonayo in uu kula hadlo kulankan ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo marka loo ogolaado oo uu hortago xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu ka dalban doono in
وقت دیراد هلوگوسی داره کلافدیه دا پارلمان کا او حرمیا بیشان دلنا ایسا اکوبی تمناد اما نوامبر رنته دا لکن سوحه ادونه یا این بل دیراد اما لب بل وحکده دیبلوگو داره اول گرسیو الا یه دمات کساند کا تاس اکدیگن این ادونه یو مدحونه ها این قرشیال بدن ای مرکزی فلیان اما با ای هرگلیان حلبانه دار لب دگل پارلمان کا حیابها او کدونه یو این ایمل ماریانا یا حکمی دا هندیشر عیدی دو کس هم سر نریمه دورشون که این لذیسو گودیگا مرکزی داره شده مدام ور مرتیت کلاسوس هری ای کجیران این سنت که عصب لواکشانی لواتم برتمیه سر لقبان دانو دورشون که دولتها هست حالا دو حیطهای مد مرکزی آد و عکران مدحونا هنوز حاوی درمی یا این وقتیگا او مرکزی کسی استعده اما با جوابش کویه های عمر به حدی سنت کلاب کن یه شری لواط کل جارو حقو هرسن این نقطه یان کلیه حال سنوب. لامعوق سیده ای ارن تاسو قبل دانن حل وانده یه ولی بسیده کلی گدون ک اینکستو گدون ک اویه دن عایفلا سومالیا. و دنبالی تن وزارت داریم هدیه بد سومالیا ایا قدرت لابا کلی آیکو اقابه سی تو بیه سی او اعلام شد دنها قرن ک سومالیا دو حین دلک ک عیری سی دبلوماسی کلی آی تو بیانه. وزارت دو حیکر واقعی است این مدن علی محمد آدن و حد اهل تلیه سر و سفارت دا جمهوری فدرال دموکراتیه دا ایتوبیا سومالی او کوکای فلال آن وفق سنین حل کیسه دیپلماسیه داد ایال ویر ورک کشور باید وزارت داری مهدی بد سومالی دولت سومالی ایا شکته این ایکه گوانت های اعلان تم دحبنانی داده ای کودکان کشور ایج عالمیه نیکان ایا سید کلو حاویه های کسیمها سفیر ک ایتوبیا سومالیا و حالا اویه ایل تلیه سره و دینع سفارت ایتوبیا سومالیا و حالا لقای ورقدی عنک هایت پرژان انگرات و حقوق آنان ودن کلگ دونینین عرنتان ایا و حا ایت های مت آدی آد دتک سومالیت ایو بوجادیان دولت فدرال که سومالی و حالا نیکان لقب تی این سده معلومات اما با تدابتنی لباس عدد جدود و دلک اوج بحه دولت سومالی ایا اشکوه ایسا فعلا دگر آن ایتوبیا کوک ایسا و حین لبدا دل با دیپلماسی دو دو گرته هر لکلایر تصفارده کیس کن از دبجوگا ایا کد شایدم ایگر آن ایتوبیا این عبده کسب سلام و دان قیاری وررکنی تا سعی کرده این تا نمرکلا وررکن وررکو ده حیدی بود و کل مدن کلا جدون اینن عرن تن ایا و حا ایت های مت آدی آد دتک سومالیه دیو بوجادیان دولت فدرال که سومالی و حالا نیکان لقب تی این سده معلومات اما با تدابتنی لباس عدد جدود و دلک اوج بحه دولت سومالی ایا اشکوه ایسا فعلا دگر آن ایتوبیا کوک ایسا و حین لبدا دل با دیپلماسی دو دو گرته هر لکلایر تصفارده کیس کن از دبجوگا ایا کد شایدم ایگر آن ایتوبیا این عبده کسب سلام و دان قیاری وررکنی تا سعی کرده این تا نمرکلا وررکن وررکو ده حیدی بود و کل مدن